bismillaahi raxmaani raxiim maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha 9-aad 2022 maxkamadda gobolka banaadir qaybta ciqaabta waaxda tashiga waxay ku dhawaaqaysaa galdacwadeedka sumadiisu tahay 694-2022 oo eedeysana ka yahay muxidiin maxamuud axmed ina batuulo xuseen maxamuud 40 jir ah ku dhashay xamar degan kaaraan kaasi oo lagu eedeynayay qodobada kale ah 404-da xeerka ciqaabta soomaaliyeed iyo 434 isla xeerka ciqaabta soomaaliyeed sababtoo ah wuxuu dil bareer u geystay marxuumad ruqyo sheekh axmed cali dhaawacan u geystay xaliyeemo xaaji axmed raagi kagana dhuftay tuurey 9 meelood maxkamaddu marka ay u akhrisay eedeysanaha eeddi loo haystay si waafaqsan qodobka 403-da xeerka ciqaabta soomaaliyeed eedeysanahana uu ku jawaabay si waafaqsan qodobka 404-a xeerka ciqaabta soomaaliyeed oo ah inuu qabo is-hortaag is-hortaagiisuna uu ku sheegay inuu falkaasi u geystay laakiin uu isdifaacayay kadib markii marxuumadda iyo gabadha uu toorayda ku dhaawacay soo weerareen maxkamadda intaas kadib waxay u gudubtay qodobka 404-a iyo 402-da ee xeerka ciqaabta soomaaliyeed taasoo xafiiska xeerareyaal guud ee qaranka uu maxkamadda usoo gudbiyey caddeymaha soo socda 1 warqadda dhimashada marxuumadda 2 warqadda dhaawac muujinta dhibanada xaliimo xaaji axmed raage 3 sawirka marxuumadda 4 toorayda dhibka lagu geystay sidoo kale waxay dhageysatay markhaatiyada maxkamaddu xafiiska xeerareyaha guud ee qaranka hor keeneen kuwaasi oo kale ah 1 hidaayo maxamed maxamuud taasi oo maxkamadda ka hor sheegtay inay goobjoog ka ahayd markii falkan dilka iyo dhaawaca dhacayay dhibkaasna u geystay eedeysanaha hor fadhiya maxkamadda 2 maragga labaad oo ah farxiyo hiluule maxamed intaas kadib maxkamadda waxay u gudubtay dooda qareenka difaaca eedeysanaha si waafaqsan qodobka 416 xeerka ciqaabta soomaaliyeed nuxurka doodiisuna ay ahayd in eedeysanuhu falkaas u geystay isagoo iska difaacayay dhibanayaash si waafaqsan qodobka 34 xeerka ciqaabta soomaaliyeed intaas kadib maxkamadda waxay dirtay caddeymo dheeri ah si waafaqsan qodobka 418 xeerka ciqaabta soomaaliyeed waxaana maxkamadda hor yimid xaliimo oo ahayd qofkii dhibka dhaawaca loo geystay iyo qof kaloo markhaati ah oo codsaday in maragiisa la qariyo sababo ammaan dartiis maxkamaddana waxay ka hor sheegeen inay arkayeen markii marxuumadda tuurayda uu eedeysanuhu la dhacayay sidoo kale maxkamadda waxay dhageysatay codsiga dhibanaha oo ay maxkamadda hor yimaadeen qoyska marxuumad ruqyo oo maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha maxkamadda hor fadhiyo shareecada islaamka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala wuxuu ka qabo la marsiiyo maxkamadda markay dhageysatay gabagabada dhinacyada si waafaqsan qodobka 419 xeerka habka ciqaabta soomaaliyeed maxkamadda waxaa u caddaatay 1 in dembi dhacay eedeysanuhu yahay qofkii dhibka geystay 2 in dooda difaaca eedeysanaha ahayd inuu isdifaacayay uu caddeyn waayay si waafaqsan qodobada 34 xeerka ciqaabta soomaaliyeed iyo 464 xeerka habka ciqaabta soomaaliyeed 3 in eedeysanuhu si bareer u geystay labada fal ee lagu soo kala eedeeyey oo ah dilka iyo dhaawaca xukunka maxkamadda maxkamaddu markay aragtay asbaabaha sare ku xusan waxay maxkamaddu ku heshay si waafaqsan qodobka 423 xeerka habka ciqaabta soomaaliyeed eedeysanaha qodobka lagu soo eedeeyey oo ah 434-da xeerka ciqaabta soomaaliyeed waxayna ku xukuntay dembiile muxidiin maxamuud axmed ina batuulo xuseen maxamuud 40 jir ah ku dhashay xamar degan kaaraan dil toogashaa oo ah qisaastii marxuumad ruqyo sheekh axmed cali ina aamino maxamuud cali xukunkan waxaa la gaaray maanta oy taariikhdu tahay 20-ka bisha 9-aad 2022 ciddaan ku qanacsaneyn waxaa u furan rafaan muddada shalay ogolyahay wabilahi towfiq.